السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ونحن وديالي دي لأهانتين مالك استوات كلا سعطان تي في قارن جبوتي دا وده واحد كسور دواتان والوحي دالك يدي ودن نقصو قاري واركنا واحد كبلا بينا قد بدا اغدور كرون دمياها بارمكا يا واحد او لكل مي قدقا قارن داريالك حقوق الإنسانك دلك فنزويلا وحاسوين لو سوغيا على مسار كمدحوين ما دورو يدو دلكاسي حالدا كلا دوون او سياسات يا دقاله باي كجيران دا وديال كو اسبع اه ودبدا اوو دور كرون وركا تي في يا قارن جيبوتي ميكا اهانا وعاد كو سو دواتان وركيو فافاسن وان كو بيلونا بسنك ايبه بسم الله الرحمن الرحيم قدوميها بارلمانك جيبوتي مدير محمد علي حمد ايا وحا وما تحفيز كيسا كو قابلين قدوميها قدوغا قارن دريالك حقوق الانسان مدير سليمان عمر عدن يحبنا كاميدا قدوغا سي قارن دريالك حقوق الانسان كلنا كاسي كدب سو دوين قدوميها بارلمانك ايا وحا وقدوميها قدوغا دريالك حقوق الانسان كوكا قدومي warbixinta gudigaasi uu sameeyay sanadka 2016kii ee ku xog warramaysan daryeelka xuquuqda insaanka ee jamhuuriyadda Djibouti gudoomiyaha baarlamaanka Djibouti mudane Maxamed Cali Xumad ayaa waxa uu soo dhaweeyay hawlaha shaqada gudigaasi qaran ee daryeelka xuquuqda insaanka isagoo tilmaamay in baarlamaanka Djibouti ay ka qayb qaadanayaan xoojinta daryeelka xuquuqda insaanka wasiirka warfaafinta boosaha iyo isgaarsiinta mudane Cabdi Yuusuf Suge ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda bangiga Islaamiga ee horumarka wasiir Cabdi Yuusuf Suge ayaa waxa ugu horeyn soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay wafdigaas waxana intaas ka dib ay ka wada hadleen xiriirka Djibouti iyo bangigaasi gaar ahaan mashruuca loogu magacdaray Dar ee isku xirka dalalka degmada Geeska Afrika ee xagga wadaagsiinta oo Djibouti hormuud ay ka tahay mashruucaasi ayaa waxa maal gelinaya bangiga Islaamiga ee horumarka kaas oo kor u qaaday doorka Djibouti ee xagga wadaagsiinta ee degmada Geeska Afrika kulankaasi kadib waftigaasi ayaa waxa ay gaareen xarunta Djibouti Telecom shirkadaasi ee xafada Haramus halkaas oo si wanaagsan ay ugu soo dhaweeyeen mas'uuliyiinta shirkada Djibouti Telecom haddaba hadda goobtaasi Telecom ee xafada Sihara Muuse ayaa waxa ay tahay xarunta khadka ee badda hoostiisa mara ee loo yaqaan kaabel Soomaaliga ee loo adeegsado xagga wadaagsiinta xubna waftigaasi ayaa waxa warbixinay kala duwan oo hawsha xaruntaasi ay qabato ka helay mas'uuliyiinta waaxda wadaagsiinta ee shirkadda Djibouti Telecom oo ugu horeeya agaasimaha guud ee shirkadaasi mudane Casoowe mashruucaasi haddaba xoojinta kaabalka badda hoostiisa maraya ayaa waxa ay yihiin kuwo ka dhashay siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku aadan xoojinta waaxda wadaagsiinta Djibouti iyadoo hogsiga dalkeenu uu yahay in aanu gaarno xundhurta wadaagsiinta ee degmada Geeska Afrika yoolkaasi sidii loo gaari lahaa ayaa waxa madaxweynaha jamhuuriyadda uu dalkeenu u gartay inuu ka mid noqdo dalalka adduunka ugu horeeya xagga wadaagsiinta oo loo adeegsanayo kaabalka badda hoostiisa mara ee loo yaqaan kaabel Soomaaliga gudigaasi ka socday bangiga Islaamiga ee horumarka ayaa waxa si aada ay u soo dhaweeyeen dadaalada kala duwan ee xukuumadda Djibouti ee ku aadan xoojinta waaxda wadaagsiinta iyadoo tilmaamay in bangigaasi Islaamiga ee horumarku ay garab taagan yihiin dadaalada xukuumadda Djibouti ee maalmarinta istaraatiijiyada lagu horumarinayo waaxdaasi wadaagsiinta wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu maanta dugsiga Charles Foucault ka qayb qaatay kulan akhriska loogu talagalay oo ardayda dugsigaasi ay ka faa'iideysteen wasiirka ayaa waxa uu waqtigii soo la qaatay hadaba qayb ka mid ah ardaydaasi isagoo ugu xog waramay ahmiyadda akhrisku ay leedahay iyadoo wasiirku uu akhriyay qayb ka mid ah buugaagta dugsigaasi ee loo yaqaan xagga Kontka ama sheekooyinka talaabadaasi ayaa waxa ay tahay mid kor u qaadaysa waxbarashada ardayda iyadoo wasiirku uu gartay in waqtigiisa qayb ka mid ah uu siiyay ardayda kaasoo gartay inuu dhinac kale u faa'iideeyo ardaydaasi oo ugu xog waramo shaqsi ahaantiisaba ahmiyadda akhrisku uu leeyahay iyadoo ardayda wasiirku ku dhiirigeliyay inay xoojiyaan xagga akhriska gaar ahaan xilliyada ay ka maqan yihiin dugsiyada waxbarasho oo ay ku jiraan ay fadhiyaan guryahooga dhinac kale wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha ayaa kulankaasi waalidka ardayda waxa uu ugu yeeray in ay xoojiyaan dadaalada kala duwan ee xagga waxbarasho ee ardaydooda gaar ahaan inay ka caawiyaan qaybta loo yaqaan lagtiirka
أمبا أخرسكا مسؤول وهل لي وزارة دولة برشدة قران كي يتوى بركة حرفتها وكل كاسي نوور رمي أي واحد تلنامي إلي قيبك تحيد دلدة كالدوان وزارة دولة برشدة قران كي يتوى بركة حرفتها وحوجين إسا واحدة سي أخرسكا وزيرك واح برشدة قران كي يتوى بركة حرفتها مدن مصطفى محمد محمود وكهل لكل كاسي هذا با ولقع تي أرديدا يا واحد عسي أهمية دا أخرسك أولي هاي وزيرك أدلة دي سي وحكم دا سلطن جدو قلنا هاي وحويان سيدي أرددسي أو جعلان هايين أخرستا وهاي أنت بدن ما أنت ما حن أقولنا هاي أرددو مرك حفظ الجوجان أبا مرك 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 الجوجان دي بدبا إن أدو استعمالان عيارها إن العيار قلب كل آلة ده العيار عيارها أبا محل راح التلفزيون أي داودان أو بوجي يك أي كلا دركان مرك هو حن دون إن بوجي يك ناس كنا مكاسي مسؤولين بدن وزارة حبرشدة هي مسؤولين كلا أو محل ده كسر وزارة ها كلا أيها يكوس حل قاضي أودوني إني إن شاء الله وقت يوجا أيسيان وقت يوجا سا أيسيان يعني أرضا أيسيان يعني سيدي وجعل دي بلو وجعل سين لها أم بعد ذي ذلك إن لها إني بو جي جعل هذا مرك هذا وبرنامج عندنا دولة را سنة كورونا عندنا أو سان سوش هاي المسؤول كستبا وقت يبو بحيي وقت جاب مال أو قرنت هاي وقت جاب إيمان يا أرضا ذي نوشيجو يعني ما كان حد لنا يسحتها أنا يمك كا أرضا ذا سي سيزيام كا فصل فصل كسيزيام كا شرفكو وها نقدر هذا الشيء علاقات جونية أي إسلية لنا أي إسلية لنا ما كا أنا حتى ما كنت دل دوناس إنن وقت جاي عن بحيو عن أدي عن لبيت البعض مرة عن إيمان كريو سيدام بو قاسي أن ولا آخريو ما كا وحد دون إن إنا جوكتينو سنة كان سيدا أدو تروح عن qiimeyn doonaan eeg doona inta buugag ee ardaydu ay ka apprenticeeyaan meelaha lagu talagalay dugsiga salada lagu talagalay ina wax buug lagu akhristo imisa buug yaan ma ka wax xisaabin doona laakiin imi waxa ku jirnaa insha Allah barnaamijkaasi si joogta inaan ka dhigno dawadeel waxaan bartamaan ku jirnaa war waxa dalka ee dawladda naga soo gaaray ee tabinta tooska ee TV ga Djibouti qayb ka mid ah akhbaaraadka caalamka hor dhaca aan sameeyno waxa ka mid ah Mr Pompeo oo ah hoggaamiyaha gaashaan dhiga oo ah hoggaamiyaha arrimaha dibadda ee dawladda Mareykanka oo booqasho ku gaaray dalka Ciiraaq gaar ahaan magaalada Baqdaad Venezuela waxa la sheegayaa in xaalad siyaasadeed iyo dhaqaale ay ka jirto barina lagu balansan yahay la caleema saaro madaxweynaha dalkaasi Venezuela oo ah Nicolas Maduro balse akhbaaraadkaas dawadeel ka horeeyay wararka kale ee dalka ee qaybaha inoo hadhay iyadoo ay la xidhiidho hadaba la dagaalanka haraadkan ee lagu talagalay dadka reer miyiga ayaa waxa wasaaradda beeraha biyaha iyo taranka xooluhu ay biyagelin u sameysay dadka reer miyiga ee ku nool deegaanada lagu magacaabo Kontoli iyo Sheekhayti oo ka mid ah gobolka Dixil deegaanadaas ayaa waxa ka qabsoomay hadaba munaasabad lagu talagalay dhaqaajinta biyahaas oo ay ka qayb qaateen xubno ka tirsan wasaaradda beeraha biyaha iyo taranka xoolaha iyo mas'uuliyiinta gobolkaasi dakhil iyo sidoo kale ka qayb qaateen xubno ka mid ah wakiilada hay'adaha qaramada midoobay ee ku sugan Djibouti mashruucaasi biyo ayaa waxa wasaaraddu ay tahay mid ay la kaashatay wakaaladda horumarka Mareykanka ee loo yaqaan USAID iyadoo biyahaasi ay ka faa'iideysanayaan dadka iyo dunida ku nool tuulooyinkaasi fog dadka waxgaradka iyo sidoo kale odayga dhaqameedka tuulooyinka biyaha la gaarsiiyay ayaa waxa uga mahadnaqay wasaaradda beeraha biyaha iyo taranka xoolaha sida wanaagsan ee biyahaasi loo gaarsiiyay prefect ku-xigeenka dakhil oo isaguna ka hadlay ayaa waxa sidoo kale wasaaradda hambalyo u soo jeediyay tallaabooyinka biyo gaarsiinta ee wasaaraddu ay ku hawlan tahay wakiil ku-xigeenka hay'adda UNICEF oo kulankaasi ka hadashay ayaa waxa ay ka warantay ahmiyadda biyuhu ay u leeyihiin kursiinta caruurta da'yarka ah gaar ahaan caruurta ku nool dhulka reer miyiga hadaladeedii waxaa soo turjuntay soona jeedinaysa wariye rawo daahir C'est un plaisir pour moi d'être ici aujourd'hui avec vous à Kontali. Aniga farxad ayay ii tahay inaan maanta idin kala qayb qaato furitaanka adeega biyaha ay ka faa'iideysanayaan dadweynaha ku dhaqan tuulooyinkan waxaanan mahadcelinayaa agaasimaha u qaabilsan biyaha ee dhulka reer guuraaga oo ku hawlan had iyo habeen xaqabtirka adeega biyaha iyo ka jawaabida baahida biyaha taasina waxay qayb ka tahay siyaasadda xukuumadda waxayna intaasii ku dartay in dadkani ay ku nool yihiin dhul fog taasi ayaana laga dheehan karaa ahmiyadda biyuhu ay inta ay leegihiin gaar ahaan caruurta oo ayagu si gaar ah ugu baahan dhinaca kursiinta hase yeeshee in biyo ay helaan haweenka ku dhaqan saddexdan tuulo ayaa u suura gelinaysa in ay ka baxaan raadinta biyaha ay u jeestaan shaqo abuurka
مسؤولين وزارة البيئة هي يترن كحولها أو كل كاسد وكركها لي أي واحد تنامين إن وزارة البيئة هي يترن كحولها أي كجوانتها هي جارسين أي كجوانتها هي جارسين تبيو إدت كريمية تعاس وقيب كاسياسة مدحوينها الجمهورية دا لدقالن كهرات كمركلة راضة هرباينو هايسا. Inaugurer en fait l'adduction d'eau potable de ces trois villages. وحافر حديقة إنان إذن كلاقيب قاتو فريتان كبيها إيسا دحنان تولو وحينك كوبين إنك بدن شن كيلومتر أو أريق بيها وحانا مالقليي بيهان هايد إنسيف حالك أي قلب كلاقو استعمالي إيكاوي قاعد إيدا أي مالقليسي حكومة دو وحان أمهد إلينا يا هايد إنسيف وحانا كدلبان يا مزولين تقبل كدخل إناي أساسا قدي ماريا قلب كان إيو إن لا إلاليو كلمة روس عاد سليمان ورئيس السيتور بعين تايا وحاء كورنتي أميد بيها سيوليهين داد كارميجا إلى كورنتي قرشياشا حفيز كاي ماذا حكت هاي حوجنت بيجرينتا داد كارميجا هذا اللي دينا وحكم ده ساتن هالك وحنا سكون مني سفر حلة إن أفرنا قصب ديه بيها المجال هذا كونتلي يلا بدل بدل مجاله ده شيخيتي آي دولة قرية قانا قصب ده سو إن محاهد إن مدة أبعد سود بس عمي وحنو مالجلي إن قلادي يوسفته قيبت قصب ده قيبت آلكا يبانو صولر كنا وحنو مالجلي دولة دين هالك ما أنت وحنا كتير ما منا إن دولة دين أي هيجن أتحي إن هرات كلا لا تجعلهم إن أي هيجن أتحي إن دتك بلا آذن كأنو شودا سيجوجن بيه لجارسيو لو صدويو لو فضيديو إن شاء الله إلى هم نقرب قلي ما أنت هالك ما كان صفر حلة أيام وفرن بيه لبدي مجاله وصعدا مجاله دي وصعتها هالك واحد بيحجبنا ما أنت إسكالكي إسكالكي أو صدو أكيسين بجيده إنه بيرتب بلعبه وأيو بيها مركي مادين نلش بقى إيمان السنش مكتوب الحمد لله إلهي بقى محلة وحنوم هذا علم يا هرتا لحوينا هنا يوم بحد دولة جوفرنا ما وجدنا سوق الجاري وحنوم هذا علم يا قرضة يونيسفتا هاي ده يونيسفتا ونقدر جاش قيبة قيسب قيبة قصبة ده يد يا يد جوفرنا ما أمريكان مريكان كا أو يستنا نقول جاري قيبة قصبة wararka dalka daawada waxaa kala oo kamid shaqaalaha farsamaya qaaneynta ee wakaaladda biyaha ee Djibouti marka magac la soo gaabiyo loo yaqaano ONEAD ayaa waxa ay ku hawlayeen tan iyo shalay dhameystirka hawlaha shaqo ee dayactirka xagga biyaha ee qasaabka soo qaada biyaha deegaanka Beka Trains wakaaladdaasi biyo ee ONEAD ayaa waxa ay ka wargelinaysaa dadweynaha in hawlahaasi shaqo ee xagga qasaabka biyo gaar ahaan biyaha ka yimaada Ethiopia ay yihiin kuwo sida ugu dhaqsaha badan ay u soo dhameystiri doonaan oo ay u soo afmeeri doonaan iyada oo wakaaladda qaran ee biyaha ee ONEAD ay ka dalbayso dadweynaha inay la yimaadaan tixgeli ayna si wanaagsan uga sugaan shaqadaasi in ay soo afmeeraan waxaana ay ka dalbeen dadweynaha deegaanka Balbala ku nool in ay raali gelin ay u soo direen taas oo la xidhiidha hawlaha shaqo ee biyo mas'uul u hadlay wakaaladda ONEAD waxa uu yiri dirteed todobadii cisho ee radioga laga sheegay madaragtaanay inay biyuhu goobabsi noqon doonaan hawsha socota maanta darteed waxaan madaragtaanay ay ka raali gelinaysaa dhibaatada halka ka timideen shaqada hawsha halka ka socota inay madaragtaanay ay darteed ay tahay todobada cishana biyo la'aan de luguma wada joogayo todobada cisho kama dhigna waa biyo la'aan laakiin goobabsi bay nagu noqon doonaan intii biyahaasuna waxaan ku noqon doonaa planigii hore ee Balbala aan ku alimontayn jirnay aan ku waraamin jirnay aan suqtuwa ahaan jirtay marka maanta la helo saddex cisho maanta saddexaad hadana dib loo helayay taaban ku soo noqon doonaa muddada ay hawshu socotay todobada cisha direksiyonka jeneraalka ONEAD-kuna waxay madaragtaanay aad uga raali gelinaysaa shicibka reer Djibouti ee Balbala gaar ahaan koominka Balbala inay ka raali ahaadaan inay naga raali ahaadaan todobada cisho madaragtaanay hawshaas u socoto biyo la'aan kuma dhici doonaan biyuhu way iska heli doonaan laakiin planigii hore baan respectayn doonaan ku soo noqon doonaa goobabsi way nagu yaraan doonaan qodobadka ugu dambeeya daawadayaal waxa uu yahay waqti ballaaran oo xilibaan ah oo ka tirsan baarlamaanka ayaa waxay gaareen magaalada xarun goboleedka ee Tajoora xilibaanadaasi oo haweenka baarlamaanka ah
كترسن برنامج كاها يا وحا بوقشدا كو غارين مغالداسي خارون غوبلاد كاتجورو وجيدكي غو يهاي حوجينتا ادهغدا كلا دوان اي لغا هلو لانتا اوروركا قارن اي هوينكا جيبوتي اي كوليهين مغالدا خارون غوبلاد كاتجورن خارونتا هوينكا مغالداسي خارون غوبلاد كاتجورا يا وحا كو سو دوويين هوينكا غوبلكاسي او هرمود اي كاتاهاي وكيلكا اي ان اف دي اي غوبلكاسي تجورا مروه حسن محمد قديل وانا كولن اي لقاتين او خوك ورامين labooyinka lagu xoojinayo hawlaha shaqo ee wakaaladaasi ama hawlaha shaqo ee ururka qaran ee haweenka Djibouti uu ka fuliyo gobolkaasi Tadjoura iyadoo xildhibaanada haweenka ee baarlamaanka Tadjoura ay tilmaameen inay taageeraan dhamaan mashruucyada hore u marneed ee xagga haweenka lagu talagalay haweenka ku nool gobolkaasi Tadjoura dawadayaal qodobkaasi hadii aan uga imano wararka xagga dalka imika ahaan waxaan soo leexanaynaa akhbaaraadka caalamka xogeyaha arrimaha dibadda ee dawladda Mareykanka Mr. Pompeo ayaa lagu soo warramayaa in booqasho maanta uu ku soo gaaray magaalada Baqdaad ee xarunta dalkaasi Iraq Pompeo ayaa lagu soo sheegayaa in uu la kulmay madaxda dalkaasi Iraq kaas oo ay ka wada hadleen xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya dawladda Baqdaad iyo sidoo kale dawladda Washington Mr. Pompeo booqashada ku yimid dalkaasi Iraq aya waxay ku soo beegmaysaa kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump todobaadkan soo dhaafnay booqasho lama filaan ah ku soo gaaray dalka Mareykanka isagoo la kulmay ciidanka Mareykanka ee ku sugan dalkaasi Iraq balse madaxweynaha Trump booqashadiisa uu ku joogay dalkaasi Iraq ayaana waxaana uu la kulmin masuuliyiinta dalkaasi Iraq taas oo keentay in ay ka muujiyaan eedeymo xukuumadda dalkaasi Iraq Pompeo ayaa la sheegayaa in hadda markale uu xusay xoojinta cilaaqaadka u dhaxaya dawladda Iraq iyo sidoo kale dalkaasi Mareykanka wadabeena dawadda dalka Venezuela ayaa waxa lagu balansan yahay in si rasmi ah loo caleema saaro madaxweynaha dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro oo hoggaanka mar labaad ee qaban doona waa dalka Venezuela dalkaasi ayaa waxa ka taagan muddooyinka uu dambeeyay xaalada kala duwan oo xagga dhaqaalaha iyo sidoo kale ganacsiga iyo arrimaha siyaasadduna ay yihiin kuwo hawada isku shareereey warbixinta murtaasi ka warramayso waxa soo jeedinaya wariye bulhan madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa maalinta khamiista markala dib loogu dooran doonaa hoggaanka dalkaasi Venezuela waxaana uu hortagi doonaa xarunta baarlamaanka oo aad mucaarad ugu ah laakiin waxa uu ku hor dhalan doonaa xarunta maxkamadda ugu sareysa ee doorashooyinka waa markii labaad ee dib loogu soo doorto xilkaasi laakiin beesha caalamka ayaa aad ugu kacsan oo ka soo horjeeda nidaamkii doorashadu ay u dhacday iyo qaabkii loo soo doortay sida ay sheegeen gudiga doorashada ee Yurub dhanka kale Venezuela ayaa waxa lagu soo warramayaa in ay xaalad dhaqaale oo aad u daran ay ka dhici doonto sanadka 2019 sida laga soo xigtay hay'adda lacagta adduunka FMI xaaladda dhaqaale ee dalkaasi ka jirta ayaa waxa ay keentay in dadku ay sabool noqdaan nafaqo darro halka 2.3 milyan oo qof oo dhashay dalkaasi Venezuela ay qaxooti ahaan ay yihiin dawadayaal qodob waraadkaasi caalamka ayaa ugu dambeeyay waraxa dalka ee dibadda laga soo gaaray oo kala socota TV-ga qaranka Djibouti warka waxaad in akhrinayay anigoo ah Nasir Umar Daawade waxaan u mahadnaqay dhammaan saxafiyiinta iyo sidoo kale farsamayaqaaniinta ee la qayb qaatay hirgelinta warka TV-ga qaranka Djibouti warkan waa lamida intaan isku yimid doona dawadayaal waxaan iga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo